magaalada markii aad u kala fogaatay goobaha mashiinadu yaalana waxay u bateen magaalada santarkeedi kadibna waxay noqotay dadkii wax dhisayay injineerada wax dhisayay iyo shirkadii wax dhisayayba inay qorigi soo qaadaan oo ay keenaan suuqii suuqina samxad baa jirta waqti badan baa halka kaga qasaaray qorig mashiinkana wuxuu qabtaa faarada waa qoriga jeexistiisa dadkii waxay u bixiyeen markii arkeen jeexista wareegta la yiraahdo marka qolooyinka dhismaanu si gaar ah loo shaqeyna qorigaanu jeexa kiisa cas daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan soo dhawaada waa mustafa maxamed ku dhago oo ka mid ah dhalinyarada reer somaliland waana ikhtiraacaha ijiinkan aynu hortaagannahay oo runtii noocyo kala duwan oo inooga bixin doono sharaxaado kala duwan warbixinteenan saaka ama maanta waxaynu diiradda ku saari doonaa bal hal abuurkan dhalinyarada isla markaasina ah meheradan aynu joogno mulkiilihiisa runtii waa kusoo dhaweynaya marka hore telefishinka cb kusoo dhawow bal aniga iyo sidoo kale daawadayaasha ama bulshada reer somaliland bal waxaad naga warbixisaa habka aad u samaysay ijiinkani iyo waxyaabihii ku dhaliyey bal marka hore soo dhawow bismillaah waan dhowahay marka hore adiga iyo kamaradmaanka tvgaba aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya waanad mahadsan tihiin waxa igu dhaliyay horta mashiinkan inaan ikhtiraaco baahyo loo qabaan arkay magaaladii way kala fogaatay magaalada markii aad u kala fogaatay goobahii mashiinadu yaallaana waxay u bateen magaalada santarkeedii kadibna waxay noqotay dadkii wax dhisayay injineerada wax dhisayay iyo shirkadii wax dhisayayba inay qorigii soo qaadaan oo ay keenaan suuqii suuqina samxad baa jirta waqti badan baa halkaa kaga khasaarayay sidaa aawadeed fikirkani saasuu igu dhashay se nimankaasina maaragtay waqtigooda ugu baykhaamo qarash badan oo soo geli lahaayeen oo rar iyo rog iyo hawsheedale iyo qorigaa marka la jexjexo oo jajaba had iyo goor intaasoo dhan iyakuna say uga baaqsadaan annaguna dee aan wax uga dhex samayna businesska ayaanu aragnay baahidaasuu jirtaan arkay sidaa awadeed baan mashiinkan u ikhtiraacay marka alxamdulilah washukru mashiinkaasi imika wuxuu shaqaynayay muddo imika todoba bilood sideed bilood uu shaqaynayay bulshadiina aad bay ugu riyaaqday way soo dhaweysay wayna soo dalbadaan qaab dhalifari ahaan inoogu soo dalbadaan markaa dalabaadkoodana insha allah waanu fulinaa bartoodaan ugu tagnaa shaqo fiicanna waanu soo qabanaa aada baanay u soo dhaweeyeen waxaa kaloo jirta iyaduna dhallinyaradii kale ee maaratay bilicamalka ahaa iyo shirkadii sida gaarka ugu shaqaysanayay fikirkii kamaanaa curduduubin oo maanaana socdo idinkuun isku filaysiiya oo dadkii bulshadii idinkuunu adeega hase ahaatee waxaanu sinay iyaka laftoodana uga faa'iideeyey oo ninkii raba waanu samaynaa kadibna wuu qaataa uu ku shaqo tagaa hadduu shirkad yahayna de sidiisa gaarka ugu shaqaystaa hadduu yahay maaragtay dhallinyarada yarar ee iska bilicamalkayna way ku shaqaystaanoo rag badanba dhallinyaraa baan u sameeyey iyakuna waxbay kasii dabadayaan way ku ladayin si ay bulshadu ay inoogu fahanto ijiinkani waxa shaqadu qabtaa waa faarada iyo gogointeedawaka qorig mashiinkani wuxuu qabtaa faarada waa qoriga jeexistiisa dadkii waxay u bixiyeen markay arkeen jeexista wareegtaa la yidhaah marka qolooyinka dhismaanu si gaara loo shaqeyna qorigaanu jeexa kiisa cas iyo kiisa cadba labadaba wuu jeexa baahidaa waa alxamdulilah si wacan buu u fuliyey marka ilaahay baana mahadle waxaanan ikhtiraacay sanadkii hore sanadkan baanu u kowsaday alxamdulilah marka waanu ku guuleysan tijaabadii horeysay la qaadayba guul bay ku dhammaatay sideenu waanu shaqeynaya alxamdulilah washukrulah kuwa kale deynabooyin kalena waanu samaynaa iyakana bal haddaba waanu ku raaci doonaa oo kan baad nooga bilaabi doontaa sharaxaadiisa ijiinada kalena markaa sharaxaadood noo bilaabi inaga soo koobana marka hore ilaahay baa horta mahadle shaqadan markaanu bilaabaynay markuu fikirku nagu dhashay aarmiishigaasaanu ka bilownay oo waa ka mishaarta maaragtay qoriga jeexaysa haya waxaa kale ku xigay sistemka ayaanu dhisaan garaynay sistemka maaragtay uu u samaysan yihiin miisku iyo fadhigan ayaanu sistem garayn marka labaad waxaanu sistem garaynaanu ka fikirnay in qof waliba gaadhigu haysto uu u geli karo sida fitistoo kale inay qaadi karto markaa fadhigan uu kala furmaa halkaasuu kala furmayaa fitista ayuu geliyaa barbogastu geliyaa fadhigaa yare hoosena dushuu iska saaranaya ama meel ka mid a gaadhigunbuu gashanayaa haldhowna waa la soo dejinayaa waana mashiin aada u fudud laba nin saddex nin ayaa gaadhiga saara wax aada u culus maaha alxamdulilah wax dabadii nooga yimi waxaa jira mashiinkaas ayuun baanu dabada kala nimi
aanu dibadda ka soo iibsanay inta kale wadankaana ku sameeyay waanu ku guuleysanay alxamdulillaah wax shukru ma sha Allah een qaybtan ba u dambeysay aanu maaragtay ikhtiraacan ba u dambeeyay oo maaragtay markii u dhaskii dhas badan aanu ardareenay waxaanu sameeyay een kish marna ka furmaya marna ku xirmaya oo isagu dhaska qabanaya ilaahay baana mahadlay waanu ku guuleysanay een jawaan baana afka loo gelinaya nadaafad ahaan way day hagaagsan tahay jawaankaasun ba qashka lagu qaadaya ilaahay ba mahadlay halkaas ku dhayn kaasina waa la mid mashiinkaasina waa la mid waa mashiinkan dhalinyarada iyo maartay een gobolada ayaan mashiinka u diyaarinay gobolkii u baahan markuu soo doonto ama dhalinyarada shaqaysanaysa isaguna waa diyaar waan maartay wal guuri jineeyo insha Allah bismillah mashiinkan wuxuu kaga duwan yahay kale ee uu ka weyn waanu ka awood badan yahay in badanna u shaqeynaya oo waqti ka badan waqti ka badan ayuu shaqeynaya ka hore ee 12 saacadood xiliin uu shaqeynaya waqti dheer buu shaqeynayaa ka weyn yahay ee shaqadu qabanaya waa saddex labalaabkeed buu qabanaya ki hore shaqadiisa marka waa mashiin aad iyo aad isugu weyn oo fiican marka isagu kan wuxuu kaga duwan yahay ee kale isaga waa la jiidaya excel kii buu leeyahay waxa kale uu kaga sii duwan yahay ee wuxuu leeyahay qayb deynibado dabka dhalisa ayaa isaga la saaray aan ugu talagalay biiskiida oo qofkii raba ama markii loo baahdo ayaa la saaraya in deynibada wuldanka ama dabka dhalinaysa labadaba insha Allah bismillaah taala een waxa kale jira qaybtan iyaduna waa qaybta jeexista qaybta wuldanka iyo mashiinkuna xagaas xigan een qaybtana waa qaybta jeexista waa qaybta jeexista dhas een dhas celiyeedina way leedahay marka alxamdulillaah kaasina waa mashiinka la jiidiyay excel buu leeyahay gaari kasta nooc kasta ee maartay dabada loo suray goobta la tagay marka mashiinadii maartay wireless ka ahaayeen u baahnaayeen deynibada ama aan u baahnaayeen dabka in lagu isticmaalo iyo halkaas in kugu soo gudbinay waxaan u gelinaa qaybtii kale iyaduna maartay deynibooyinka deynibada lahayd ee dabku shaqeynaysey ayay kala dhigayay goobta faarada lagu rakibay marka kan 2022 kan aan ikhtiraacnay een waa two system wadankana hore ugu maartay loogu ma sameyn karo kale kan two system ka one system ka lagu sameen jiray marka waa two system kani qaybti jeexista waa tan halkan buu ku leeyahay jeexista quriga cas iyo kacad iyo ka furniture ka wuxuu dhanba way jeexisa macal albaabada lagu sameeyaa qaybtan kale halkana een system ki labaadna waa kan waxa weeye waa daloolki oo isaguna shaqeynaya oo dhinac walba maareeyay u soconaya xagan iyo xagan iyo xagan ba dhinac walba u dhaqaaqay marka waa two system isaguna kaan isagana 2022 kibaan ikhtiraacnay alxamdulillaah waan ku guuleysanay sidii baan ugu shaqeynaya marka waan system kina waa kan isaguna ma ka muddo dheer 19 kibaan sameeynay qaybtana waa iyaduna waa qaybti deynabooyinka lahaa ee maareeyay three phase ka ahaa ay ku shaqeynaya dabka iyada goobta la dhigay marka iyaduna waa one system qurigun ba jeexdaayadu waa one system waana degaysaa waana dalacmisaa cabir kasta waa ku jeex isku xiliilinaysa ka waa ta ka wada shaqaysiinaysa labadiin alxamdulillaah kana waa kitay xarigi dabka kana waxa weyn waa salafki qaybtii stress laba qaybood biyo laga istaaro qaybtaas waa qaybtii salafki halkana waxaan dhaqay ka markaad u baahatanaysaa waxa fudaydinta markaad rabtana waxaad ku qabanaysaa salafkaad ku dhufanaysaa waxa magaalada Hargeysa ee Soomaaliland ee caasimadda Hargeysa ku soo badanaya hal abuurada kala duwan ee daayar kuwaasi oo ikhtiraacaya waxyaabo kala duwan kani wuxuu ahaa Mustafa oo ikhtiraacay ijinkani idin muuqda Rabila Ahmed Diriye CBA TV Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121